talada haysta huwana awgaatay hal nin oo ciidanka qaranka Jimriid oo Muuse Bixi oo galama jiro bal imika dagaal baa dhacay waxa sheeganay 4 sano jira i'tiraaf baa raadsanay adduunka ka raadsanay adduunka maxaa ula tagaa maanta lagu goboladaadii qaar baa maqan allaaliye sababna loogu dhaadhiciyay Cabdiraxmaan Cirra huwana wallahi ninka talada haysta huwana cid dambe oo oday oo xasuustiisu ka tagtay qaadanaysaana ma jirto yaga gaankooda iskale yaga nabadooda iskale yaga halkii u wanaagsan garanaysa oogna waxadkoodii ha jooga laascaanoodna yadaale markii hore yadaa inala joogtay hadda haday ogolaatana weyno iman kartaa dawadayaal waxaan hay wariye Xamse Cawkeen hadda halkan ku sugannahay waa afaafka hore ee magaalada Hargeysa oo lagu soo dhaweynayo musharax madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro in hadda barbarkayga midig waxa taagan daaci bilan soo dhawow bal ka waran soo dhaweynta madaxweynaha musharax madaxweyne dama afkiiyu ka xad madaxweynaha saade waa madaxweyne dhowr cisho u baa harsan dhaartiisa Jamhuuriyadda Soomaaliya meekasta dunida afeeda ka joogto waxa la wada sugayaa dhawaaqaya kitaabka gacanta loo saarayo caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya wada aragtaa say u egtahay maanta isaga la sugayaa marka arinku waa sida daaci bilan in xalay go'aan bay soo saareen beesha habar jeclo ay dhisayaan musharax madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi Cabdi bal go'aankaas adiga sidoo kula muuqda wallahi reer walba nin baa u taliya marka anagu wadan uu habar jeclanahay waxaana lagu xantaa ismaqalkii kala dambeynta iyo wada jirka marka boqorku intuu soo socday oo dhan iyo intuu maqnaa oo dhan waa wada sugaynay maanta go'aankii soo baxayna deegaanada habar jeclo dhan deegaan iyo haday dal iyo dibad joogaan meel kasta dunida afeeda ka joogaan go'aanka waa lagu noqday hadalkiisuna waa xadiis boqor Cismaan boqor Buurmado cid kale oo ka dambeyn kartaana oo ka hadli karto mar labaad dib uga hadli kartaan waa cid aan reerka ku jirin baan leeyahay go'aankuna waa go'aan muqaddis mar hadduu boqorku hadlayna walow maanta ragii ugu waaweynaa beesha habar jeclo uu ka caafimaad qabo ku roon yahay boqor Buurmado uu weli noo joogo isaga lagu daba faylay insha Allah madaxweyne Biixi wad ogtihiino 2017 saga dhisis 2024 musharax madaxweyne Cirro watan maxamed aagi bedelay war adduunka oo dhan baa saasoo giraan wareegtaa Muuse Bixi wixii lagu doortay qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya mu kala bar ka dhigay maanta ma hayno Soomaaliland goboleedii qaar baa maqan dadkeedii qaar baa maqan marka sabab allaaliye sabab Muuse Bixi mar dambe dalka loogu soo celiyaan jirinba waka hees bay qaadan xidigaha geesku ay leeyihiin sool bari xagee aad bal hees adiga sidoo kula muuqata waa runtii daahir yasiil maxaa iska cigaal taagay daahir yasiilaanyo sare bay u qaadeen adiguna sidee yeeshay sool bari xageed gees wallahi waa hees malaano ana soo waday way iga hor qaateen marka waxaan leeyahay xidigaha geeskana halkaad maanta ka haysaan ka sii hayaan leeyahay aad iyo aad baan ku salaamayaan ugu dambeyn fariinta u diraysa shacbiga reer Soomaaliya shacbiga reer Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kasta dunida afeeda ka joogaan waxaan leeyahay war sanadka ma sanadkii qabiilka maaha sanadkii la lahaa waa adeerka iyo maaha waa Soomaaliland hadaynu doonaynana ninka Cabdiraxmaan Cirro ay soo saaran hadaynu rabino qabiil kasta Soomaaliland ka tirsan uu rabo inuu cala gooniyo inuu qaato qoriyo qaatana aynu saxana soo ceshan muhiimadda intaas go'aanka beesha habar jeclo ka soo baxay ma laga yaabin khalkhalka Soomaaliland gilgilo gobolada bari ma Soomaaliland dhisaya gilgilo maaha nidaamku ugu daree xisbiga talada imka haya si dhamaan xisbiga kulmiye maxay shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku yiraahdaan xisbiga wadani waxa soo cadeynayna soo bayaabinayna soo qeexayna ba xisbiga wadani inuu qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ka soo agjeed wax allaali waxay keenaan ma jiro 17kii maxaa xisbiga wadani isagoo ah markii uu horeysay soo sharaxay maxaa inta cod lagaga helay uu ogaa uu samray maantana waa kala dalkiisa iyo dadkiisa uu la joogaa maanta maxaa nin maxaa Cirro loo bixi karo la oran mayo maxaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya meel ka ridaya ma hadii cid qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya meel ka riday oo la tuuray Muuse Bixi baa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya meel ka riday walaw sool waxay ahayd ما يهند وضع مقالة إنه جسكا يسنى مه شخص حق محرر شخص حق مركل جاي مات مقالة إنه جسكا يسنى مه مقالة وح إن الله هذا السومال لا إن الله بيستوي هاي وأنا أجي قدرين تي مركل كل شيء وإنه كبر كل تغني تيجنا وطالع تري على مقالة يجبها ما أنت وحنا لا تشوف مركل شخص حق لا يمد بور ما لا تشوف بور ما أنا كستهل دور كذا أيال حراسي بورمان oo qacad بورمان waa hooyiga aqoonta wax garadna way leedahay aqoonyahanna way leedahay meesha laga maamulo way leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliland kala baro barbay leedahay marka waxa leeyahay waniyo islaamo iyo caruur iyo dhalinyar baa loo baahay sanadkan imika gobolka Togdheer 7 sano haystay
malaa laba jeer saddex jeer buu tegey maalintii dhaweedna waa adigii arkay si xishmad iyo qadarin mudan baa loo soo dhaweeyey markasta annagu haddanahay gobolka togdheer ama daanta bariga ahaan ama maxaa daanta galbeedka ahaan nin madax hadduu noo yimaado si cish iyo sharaf leh loo soo dhaweeya muusena waqtigiisu waa dhammaaday qofka gacanteeda ku bedeli karnaa waa annaga waa dhalinyarta jamhuuriyadda somalilan maanta annagu waxaan dhalanay maxaa 90kii wixii ka dambeeyey annagoo calan saddex midab leh annagoo lacag gooniyo leh annagoo kaar aqoonsiyo leh marka 2024 soo allaaliya sababna la yiraahdo qarankii inta la soo dhisay awoowayaashii soo dhisayeen ayaa la burburinaya iminka waxaan tagay jiidaha hore tagay qabiila qoryesid beesha habar jecel imisa qabiil ba qoryesid cashuur baa jamhuuriyadda Soomaaliya laga qaada cashuurta aniga wuxuu cashuurta la iga qaaday deegaanada in lagu ilaaliyo xaq u lahaa inay aniga inamadayda yare 14 jirka 15 jirka inta qoryo qaataan ilaashadaan xaq uma lahayn marka waxaan leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland waa maanta inuu haysanaa dhowr iyo 3 cisho inoo yaala go'aankeenu gacantu ku jiraaye war ma muusaynu soo ceshanaayo qabiil kasta Soomaaliland kamidi calan gooni iyo qori ha qaato mise Soomaaliland dunidu taqaanay oo adduunyada dhan taqaana Afrika iyo Aasiya Yurub laga yaqaanay ba sii dhisnaayo Cabdiraxmaan Cirri soo saarna waxaan leeyahay maanta talada gacanteena ku jirta yaan halka maalina kaliya cod loo baahay yaa ina loo baahan Muuse Biixi maanta haduu wanaagsan yahay wayn dooran lahayd maanta hadaan gobolada jamhuuriyadda kala saarsan lahayn wayn dooran lahayd maanta goboladina waa kala saaray qabiil waa u kala saaray hal mid baynahay qaran baynahay jamhuuriyadda Soomaaliland baynahay waliba Soomaaliland dhalinyarteedu waxay u badan tahay sida sheegay 90kii wixii ka dambeeyay bay dhashay nabad bay ku dhashay barwaaqo ku dhashay damaashaad bay ku dhashay damaashaadka iyo barwaaqada kuwa dambe soo socda inay ku raaxaystaan baa loo baahay buuq iyo qaylo looma baahne Soomaaliland maanta inaga wada leh hal mid uu kamidaysnaa inuu Cabdiraxmaan Cirri soo saaro daacibilan gobolada bari ayuu tagay musharax madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro mar walba xisbiga watay wadan waxa la oran jiray waa huwan ciidankii qaranku tagay arintaas sidoo kale muuqata waa ku sheegaan ku xisbiga talada haya kulmiya xitaa beesha habar jecel ku yiraahdo beesha habar yoolsi maxay idin qabataa annaga isku deegaan baan waan wada degnaa wax alaaliixna qabto wax idin kama gali idin annaga aan soo saaran annaga aan dooran hadduu codkayga Cabdiraxmaan Cirri ku soo baxayo anna waa dooranayna heer bay xitaa gaareen ay leeyihiin baa ay iskaga hor keenayaan labada beelood gobolka Togdheer wada dega hadal hayna iskaga hor keenayaan baa ayay ku leeyeen marka waxaan leeyahay wana waqtigiina waa dhamaaday cid ay isku diri kartaana ma jirto mujaahid iyo hebel iyo sanam iyo waqtiga waa laga yimi waynaga wax aqoon la dhahayo wax shaqaysa maskax maanta dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa leeyahay inaga inaynu dadka waalo inaga maaha inayna la waalo waxa leeyahay kasta dawladda afiyada ka joogtaan xisbiga talada dhawaan qabanaya ee Cirro huwana maaha wax kalena ma waa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa laga guuleystay si nabad qabo uu ogolaaday magaaladiisa uu joogay wadankiisa uu joogay oo allaaliya sababna loogu dhaadhiciyay Cabdiraxmaan Cirri huwana wallahi ninka talada haysta huwana ayaan aanu oranay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya waa tagay hal nin oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda oo Muuse Biixi oo galama jiro bal iminka dagaal baa dhacay waxaan sheeganay 34 sano jira i'tiraaf baa raadsanay adduunka ka raadsanay adduunka maxaa ula tagaa maanta leeguna goboladaadi qaar baa maqan gobolada ku faaray qaar markay iga maqay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya intaas oo sano halka fadhiyay ba marka lagu raa dib uga soo baxa ama dib uga soo yaac markay ka soo yaaceen hal qof oo ka soo ciidanka qaranka jamhuuriyadda hal qof oo ogal Muuse Biixi ma jiro marka waxaan leeyahay shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka qaranka oo fadhiyaan si nabadgelyo u fadhiyaan ciiday daddaansanayaan ma jirto cid dambe oo oday oo xasuustiisu ka tagtay qaadanaysaana ma jirto yaga gaankooda iskale yaga nabadooda iskale yaga halkii u wanaagsan garanaysa oogna waxadkoodii ha jooga laascaanoodna yadaale markii hore yadaa inala joogtay hadda haday ogolaatana weynoo iman kartaa hadii halka joogtana way joogi kartaa bay maxaa Cabdiraxmaan Cirri saas ku raacisay aad baa ku salaam